howlaha guud dib ha u fulistaan, dib ha u istaagaan, shaqadoodana ku koobnaadaan, suuqaana ma yaqaan, waxaan ka ahayn shaqadooda, intay u iman karaan waa shaqadooda. Aanu raxiin, alxamdulillah rabbilcaalamiin, ilaahay baa mahad leh. Bisha Ramadaan ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Intaa kadib mayihi shaqsi jecel miidiyaha, waxaan si jeclayn aan umadayda wax u qabto. Sababta aan maanta shirkan u qabanayaana waxa weeye, shaqada aan umadda gacanta ugu hayno, aynu kitaabka ugu marnay, inaanan la gabanin, aan bayaamiyo. Waxaanan doonayaa inaan dhowr qodob ku bilaabo. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo marka koowaad dowlad wanaag waxa uu yahay. Marka dowlad wanaag laga hadlayo, dhowr qodob ayaa muhiima. Waxaan se ka xusaynaa oon ugu horreysiinaya nambar kow, tala wanaag iyo ka qaybgalka dadweynaha shirarkii leeyihiin ama xaalad kasta in lala socodsiiyo markaa taagan. Sarreynta sharciga ayaa iyaduna qodobka labaada, hawlkarnimo iyo jawaabidda baahiyaha dadweynaha inay ka jawaabaan cidda markaa xukunka haysa ayaa muhiima. Afar, isla xisaabtan daahfuran oo cad. Intaasaan kusoo koobaya qodobada. Haddii aanu nahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee uu horkacayo Maayor Cabdikariin Axmed Mooge, waxa aanu qabnaa in aanu buuxnay dhammaan intoodii badnayd astaamaha dowlad wanaagga ee aan kor ku soo xusay qaarkood. Wixii aanan buuxinna waxaan ugu jirnaa dadaal iyo sidii aan u gaadhi lahayn inaan buuxinno shuruudaha. Dadweynaha ayaanu nahay kuwo u adeegaya mar kasta. Waxaanu xafidnay cashuurtii dadweynaha. Waxaanu jarnay qarashaad kasta oo ahaa mid aan loo baahnayn. Waxaanu koobnay baahiyihii, dhanka kalena waxaanu kordhinay adeegii bulshada. Waxaanu shaqaynaa 15 saacadood iyo 12 saacadood inta u dhaxaysa ayaanu shaqaynaa. Waana ta keentay inay muuqato shaqada dowladda hoose. Guddida fulintu intaa in ka badan ayay shaqeeyaan. Walaalayaal, arrintu marka ay sidaa tahay, maahmaah Soomaaliyeed ayaa tidhaahdaa wixii aad qarsataaba way ku qarsadaa. Wax badan baan aamusnayn mas-uuliyaddaana la faraysa aamuska. Wax badanna maanta miidiyaha kama sheegiyo, laakiin goobta ay ku habboon tahay ayaan sheegaya. Waxaanan ilaalinayaa qarannimada iyo dowladnimada. Waxa faraha lala soo galay shaqadaanu anagu lahayn ee ay dowladda hoose lahayd, waxaa kow ka ah wasaaradaha qaar inay la soo galaan, oo ay u horeyso wasaaradda hawlaha guud. Wasaaradda hawlaha guud waxay soo saartay qoraallo aan ah kuwa aan hadda gacanta ku hayo oo kala duwan intii aanu joognay golaha deegaanka. Intuba waxaa ahaa inay nagu haystaan shaqadayada. Si aan khilaaf u dhicin, waxaanu yidhinay hawlaha guud waanu wada fadhiisanay, waxbama kala bihin baan ku nirnay. Aanu isla eegno xeerku waxbu idin siinayaa, shaqadiinu waa noocaasay noqonaysaa ku ekaada, annaguna shaqadayadu waa taas. Iyaynaan cidla isla mar. Halkaas sidaa marka ay tahay, hawlaha guud waa ku joogi waayeen. Shir labaad baanu la galnay, waa ku joogi waayeen. Qoraallada iyo waraaquhu way iska socdaan. Runtii suuqa waa heel ee gubtay, waa masiibo. Masiibadana dadku waa inay ku walaaloobaan isu keenaan. Waxaa la doonayaa in fidmo laga dhex abuuro. Suuqa siduu u ekaanayo iyo gacan ku hayntiisa waxaa iska leh dowladda hoose ee Hargeysa. 30 sannadood may dhicin waraaq ka timaada hawlaha guud oo dowlad hoose tagta.
mana jirto meel ay ku taal sharci. Runtii howlaha guud anigu garanba maayo goortay sheegtay ee sharcigu u baneeyey abaab inay dhinac u jeediso oo tidhaahdo abaabka dhinacaasaa loo jahaynaya. Xataa waxaa ku jira waraaq uu soo qoray jananka laftiisiyu isagu ku fasaxayo goor dowladda hoose xukunkii lagala wareegay anigu garan maayo. Suuqa ashqadayntiisa iyo siduu u ekaan doono mustaqbalka iyo gacan ku hayntiisa dowladda hoosaa lahaanaysa. Howlaha guud waxay magacaabeen 15 injineer ah oo yidhi suuqaanu nashqadaynaynaa, dowladda hoose hal baa kaga jira, waana ta damiirkaygu ii diiday inaan aqbalo shaqadaydii in laygu dulqaato inaan aqbalo. Ma ogoli inaan shaqo qof kale ugu tegana, ma ogoli. 15 halka ninku nagaga jiro dee iyaga meela geynayaan garanaya suuqan keeni maaya. Halkaa xubin ayay ka soo qaateen dowladda hoose. Suuqa ugu badnaan 16% ayay dowladda hoose leedahay, inta kale shici baa leh. Annagu waxaan ku caawin karnaa waa nashqad, iyagaa u madax bannaan. Laakiin moolka iyo siduu u ekaanaya macalkaa shicibku taladeedu annaga inaga go-aysa, cidna u daba fadhiisan maayo. Waan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxay nagaga filan baaligaraafka ka soo baxay, baaligaraafka ku yaalla warqadda ee warqadda ka soo baxday xafiiskiisa ee uu leeyahay madaxweynaha qaranku, isagoo soo sharaxay waxyaaba wasaaradaha qaar wixii uu igmaday. Halkaa waxaa ku jirta inuu leeyahay madaxweynuhu nashqadaha iyo qorsheynta iyo suuqyada waxa leh oo loo daba fadhiisanaya dowladda hoose. Howlaha guudna waxay yeelanaysaa inay nagu ilaaliso, waa shaqadoodii kumana haysa. Waayo dowladda hoose meel wadadu tahay 12 mitir, hadday 9 ka dhisayso, ciddana qabanaysa waa dowladda hoose. Hadday wixiiba faraha la soo gasho howlihii guud yaa qabanaya? Qaabka sharcigu sidaa wuxuu u dhigayaa ee loo kala xadeeyey waa in la isilaaliya. Wadaday nagu ilaalinayaan, dhisku siduu noqonaya nagu ilaalinayaan, haddii fire exitka dabka halka laga baxayo, waxaasoo dhan dee shaqadoodu weyn. Ha ku biyo cabaan howlaha guud halkaa shaqo kuma lahay. Runtii ummadda in la kala fogeeyo ma adar, sidan dowlad ku noqon mayno oo sidan qaran ku noqon mayno in ummadda la kala fogeeyo oo quulan iyo qabyaalo la dhex geliyo. Kitaabaan gacanta saaray, qarankaan u saaray, shicibkaygaan u saaray, uma kala ahaan karo, cid ma soo abaabuli karo. Dadka waaweyn ee isla curyaamiya dowladda hoose ma curyaamimayso. Taa ku seexda wasaaradahan waxaa la yaqaan qaarkood ku hawlan oo ku mashquulsan howlaha guud shaqadiina, oo ku mashquulsan dowladda hoose, waxaan leeyahay shaqadiini baa dayacan, shaqadiina dayacan hagaajin. Madaxweynaha waxaa uu idiin igmaday markaa ka soo baxdaan ayaa karaamadiisa iyo sharaftiisa ilaalisay. Annaga shaqadaan ummadda u hayno inaanu adduunkana sharaf ku noolaano, aakhirana jannada ugu dhowaano, ayaanu ummaddayada hal iyo habeen ugu shaqeynaa. Waxaan ku soo gebagabeynay waxaan la hurin horaa loo yeeda howlaha guud dib ha u fadhiistaan, dib ha u istaagaan, shaqadoodana ha ku koobnaadaan. Suuqaana ma yaqaan, waxaan ka ahayn shaqadooda, intay u iman karaan waa shaqadooda. Waxaan ku daraya Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, anigu isagaan dhiseyoon codkana siiyey, laakiin maanta ma hayo. In lay bedelaan u malaynayaayo Cabdullaahi Abukur laygu bedelay, taana dadweynaha ku codsanayaa Maayarkay. Anigu isagaan doortay goorta ninkan kale ee wasiirkan uu noqday maayarkii magaalada, intaa la soo sheego, taasina waa baafin gaara. Ilaahay waxaa ka baryaya in ummaddiisa soo dhaweeyo, ilaahay waa kaa raxmaadkiisii noo shubee in quluubta dadka ilaahay soo dhaweeyo. War meeshaa gubatay
ee aragteen siday tahay ee dadkaasi dhibaataysan yihiin yaan wax laga dayn. Qofka halkaa wax ka daya si dadban iyo si toosaba waxaan qabaa inuu dablaqay. Waxaan ku soo gebagabaynaya saxaafadda xidhan waa ka xumahay, waa dadkii caalamkiina gaadhsiiyey ee hantidaa maanta la ururinayo hormuudka ka ahaa. Iyagana waxaan leeyahay ee qofka qalad waa lagu xidhaa, saxna waa lagu xidhi karaa. Waxaan idiin sheegay inaanu ka xumahay waxaa idin soo gaadhay. Si gaar ugu mahadnaqaya madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo runtii isagu intii aanu joognay iyo masiibadaa dhacdaybana garab taagan, jecelna inay dadku isku duumaan. Wasiir Maxamed Kaan waan xusayaa, waayo haddaan qofka intiisa sheegin dhammaantood intaynaad sheegta maaha. Wasiirkaasina waana garab taagan yahay si hagar la-aanan uu nola shaqaynaya. Waxaan xasuusinayaa inaan golaha deegaanku iscasilayn, maayarkuna iscasilayn iyo maayar ku-xigeenku. Insha allah muddadoodu intay soconayso ay shaqayn doonaan. Haddaynu hargeysa wax ka qaban kari weynena iska tegi mayno, annaga istooganayna mulmuli isu tooganayna. Waxaa naga ballana suuqa inaanu ka dhigno suuq la mid ah suuqyada caalamka. Waayo dadku yidhaahdaan suuqan ma wuxuu ku yaalla Afrika ama Somalilan, uu noqdana suuqa ugu quruxda badan ku yaalla Afrika. Taasaan rajaynaya aan gacmaha isqabsanno, qaranna ku noqon mayno qabyaalad. Taasaynu ku kala tegaynaa.